كل دوا دو وركي يقدم <applause> بيا ورباهن تعلى السيدا ميديا حجوا وين أيام كل وذاقيا هجاميا حوتيين تيمن أيام كبا قين مراكيب إسرائيل أي بكسد دونان إسلام مركزنا أي رادين أيام

هجامية هنالقاء يمن عبد المالك بدر الدين الحوثي يا شيء إن عيد مدى يمن أي سيح وجن دونان ورد كدن كابرت المامي إسرائيل أقول كل هاي استوى فلسطين السجع الشيء إن أي برت المامي سنيان مراكب ت إسرائيل أكو سجن بد عس يوم مرن كباب المندب هنالقاء حوتي إن تأيي دوانا هنورد جنتال يكو أندوليا لهن ديارها كو قاداي برتل ما إسرائيل تاس او موجين نيسا سورة قل إن علاد دا قسا آي سيفدو أما با قبل کا آي كو بدو الحوتي انتي لغو قد جري حسك سند جوردي ردي شهد دا آيا كو في جگنان تا يمن اي لسعود كا مراكيب إسرائيل اي كو بدعس ايامال او دوبيا ها قبل كي يمن اندهي او وحي او فريهين انانسي جوكتا اهي او ان ارادنا مركب كستا او اسرائيل اهي او جوكة بدعس ايامال او دوبيا ها قبل كي يمن ايو يري السيد الحوتي الحوتي او كنو نحسدي sida ay uga go'an tahay ayaa sheegay in ciidamada yemen ay sii wadi doonaan duqaymaha ay ku beegsanayaan gudaha dalka la haysto ee falastiin isla markaasina yahuudda ay duqayn doonaan iyagoo taageero aan kala go' lahayn u muujiyey shacabka falastiin iyo iska caabintooda ka dhan kaahi gardarrada sahyuoniyadda waxa uu ku macneeyey in cadowga israa'iil cabsida ay ka qabaan xuutiyiinta yemen ay tahay inay baddaasi soo maraynin maadaama gantaallada xuutiyiinta ay aad u dheereeyaan

او اي صف فضوط او جيش جاي سيان سي اسرائيليين تا المامي ان دلالك عرب تا قاركو د قول ان اي لجان خادان علاي اسكا حالت د مارين تصال او ان ود اهي اي لشا قيان كا سي اي اوود او يشان فلالك اسرائيل اي مارين كا قسا اسا قو كهد ليه حالت د عاكيران اي مارين كا الحوتي اي, اي جواب تحديدان اي ضعيف كا اهي

waxa uuna ku dhawaaqay aamusnaanta ummadda carabka iyo islaamka ee ku aaddan musiibada gasa in ay tahay si kastaba ha ahaatee hogaamiyaha xuutiyiinta ayaa ugu baaqay waddamada deriska la'ah israa'iil in ay waddo u furaan waxa uuna soo dirayaa kumannaan ciidan oo aad u tababaran si ay garab ugu noqdaan falistiiniinta jihaadka ku jiro islamarkaasina lagu soo duulay waxa uu yidhi ugu yahaan waxaan niiga codsanaynaa in aad wadda noo furtaan asigoo la hadlaya waddammada deriska la'ah yahuudda sida lubnaan iyo masar waxa uu yidhi kumannaani xuutiyiin ah ayaan soo diraynaa si ay u soo gebagebeeyaan dagaalka marinka kasa ayuu yidhi arrintaani ayaa loo fasiran karaa in xuutiyiinta yemen ay si toosa dagaalku ugu soo biireen waxa ayna hadda indhaha ku hayaan maraakiibta yuhuudda ee maraya badda cas aragti ayaa kala dhexayso fadlan dib u daaw wararkeenii hore ee calansida mediya kusoo dhowaado warka subaxnimo warbaahinta calansida soomaali tivi xogo waa weyn oo culus ayaan idii haynaa ururka xamaas ayaa madaafiic mar kale ku harkiyey deegaano ka mid ahi gudaha yuhuudda isla markaasina gubasho xooggan iyo khasaaro ayaa halkaasi laga arkayey

ambalaasta israa'el ayaa sheegtay in shaqaalaheedu ay la tacaalayaan laba dhaawac oo mid aad u daran yahay oo soo gaaray laba nin oo da'dooda lagu qiyaasay soddon jir waxaana loo gudbiyey isbitaalka baraziliya ee eshkelon waxa kale oo ay la tacaalayaan laba xaaladood oo argagax leh ama aad u daran islamar ahaantaana shabakada wararka ee time of israa'el oo soo xiganaysa dowladda hoose ee ashkelon ayaa sheegtay in gantaalada laga soo riday marinka kasa ay sababeen dhaawacyo iyo burbur magaalada xooggan soo gaarsiiyey waxa uu intaa ku daray in sawiirada ay muujinayaan gawaari iyo dhismayaal uu burburiyay gantaalada ay soo tuureen ururka xamaas raadiyaha ciidamada yahuudda ayaa ku waramay in jugta laga maqlayay ashkelon iyo deegaanada ku hareereysan ee ay xoogga ku haystaan ciidamada yahuudda dhankooda guutada alqudus oo ah garabka militari ee dhadhaqaaqa jihaada islaamka ayaa sheegay in ay e la beegsadeen goobta militariga maaris ee marinka gesa iyaga oo la beegsaday gantaalo xooggan iska caabinta falastiiniinta ayaa weli sii wada gantaalada ay ku garaacayaan magaalooyinka israa'el oo ay ku jirto caasimada tal aviif saacado ka hor ayay ahayd in duqaymo xoogan lala beegsaday in kastoo ciidamada israa'il ay ku andacoonayeen inay dhaqdhaqaaqa iska caabinta islaamiga xamaas ay lumiyeen gacan ku-haynta marinka kasa laakiin saacadihii lasoo dhaafay taariikh cusub ayay u dhigeen gumaystaha soo duulay wariyaha aljazeira ayaa sheegay in qarax weyn laga maqlay magaalada ilid halka ciidamada yahuuddana ay ka hadlayaan in ay rideen gantaallo kuwo kalena ay qabteen ciidanku waxay diideen in ay faahfaahiyeen wax kasta oo ay hawada ku qabteen iyagoo sharaxaya in gantaalka dhexgalka ahi la tuuray kadibna markii laga shakiyey jiritaanka bartilmaameedka hawada iyaga oo seeriga dhammaan magaalooyinkaasi laga shakiyey in ay ku dhacayaan gantaalada xamaas seeriga laga yeeriyey geesta kale guudada alqasam garabka militari ee dhadhaqaaqha iska caabinta xamaas ayaa ku dhawaaqday in ay dileen sagaal askari oo israa'iil ahi shalay fiidkii oo talaado ahaed ayna burburiyeen laba iy labaatan baabuur oo militari ahay oo ay wateen ciidamada gumaysig ah oo gudaha u galay marinka kasa xilli ay aad u baabi'iyeen dagaallo xoogan oo halkaasi ka dhacay guutada alqasam ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in sagaal askari oo israa'iil ahay ku dileen meel ebir ahi cirifka waqooyi ee magaalada gasa iyaga oo intaa ku daray in ay beegsadeen gaari ciidan ahi oo taangi saaran islamarkaasina halkaasi ay ku burburiyeen guutadal qasam ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in ay dileen laba askari oo israa'iil ahi oo aan ilaa hadda lahayn saddex kalena ay dhaawaceen iska hor imaad ay la galeen ciidamada gudaha u galay bayt hanuun sidoo kale bayaano xiriir ahi ayaa garabka militari eedhadhaqaaqa xamas waxa ay ku shaaciyeen in ay qaadeen howlgallo xiriir ahi oo ka dhan ahi ciidamada gumaysiga ee ku sugan deegaanada lagu dagaalamay ee magaalada gasa iyo gobollada bartamaha ee waqooyiga dalkaasi geesta kale wasiirka arrimaha dibadda ee masar shukri ayaa sheegay in <imitation> xadgudubyada israa'il ee ka dhanka ahi rayidka falastiin gaar ahaan haweenka iyo caruurta ay ka dhigan tahay dembiya dagaal oo dhammaystiran waxa uu sidoo kale dhaleeceeyey hadallada wasiirka maaliyadda isra'il ee ka soo yeedray in dadka reer kasa la barakicinayo intii lagu guda jiray kulan uu talaadadii kaahiro kula yeeshay ku-xigeenka xogayaha guud ee qaramada midoobay sima shukri wuxuu ku nunuuxsaday baahida loo qabo xabad joojin degdeg ee marinka qasa iyo in si buuxdo oo waara loo gaarsiiyo gargaarka bini'aadinimo si kastaba ha ahaatee masar hanjabaadyadeedii ayaa iska soo dabadhacaya waxaana laga yaabaa mar qura inay ku biirto dagaalka looga soo horjeedo yahuudda afayeen u hadla wasaaradda arrimaha dibadda masar axmed abusayid ayaa war qoraal a uu soo saaray ku sheegay in wada hadalladii u dhexeeyey wasiirka iyo sargaal qaramada midoobay diiradda lagu saaray sidii loo dhammaystiri lahaa xaalada bini'aadinimo ee sii xumaanaysa ee geza weerarada israa'iil ee ba-an ee ku- xadgudubka xeerka caalamigaah iyo sharciga caalamiga ah ee bini'aadinimo kaas oo dadka rayidka ahi ee falastiiniinta ay la kulmayaan wasiirka arrimaha dibadda ayaa waxa uu sheegay in israa'il ay geysatay dembiyo xaqiiqa islamarkaasina loo baahan yahay in beesha caalamka iyo hay-adaha caalamiga ay la xisaabtamaan dhegaystow ogow haddaadan xalka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka